بس كي يبدي قال له سقط وحي كسر نين جمهورية ده جبوتين ده سبب حبينا ويا حبينا أوه يدين دحدا دنان لا بحبينا أوه يدين دحدا بيعبل وقاس كي يوفد قال له سقط أي وحي سو قال إن مقالة دلوا يعذو أو أي كجلا نسوم لان يدو أنا جا وكوح لا ينوفرسال أن الله تلاوني ما دام أوه بيجين فحمد دي سأوش بيدت أو دوك ربنا لكن سجد ونكسن أني بجدي aye nagu qaadatay saacad ku dhawaad intii aanu ku gaadanay deegaan baadiya oo goob kamid ay tahay halka loogu xiro ugaaska waa ugaas loogu xir inta aan loo gudbin magaalada sayo oo goobta lagu boqdo ugaas kasta oo ciise yeesho barnaamijka socodka ama safarka ugaaska beesha ciise ee kasoo bilaabmay waddanka Ethiopia oo soo maray Djibouti haddana ku sugan Somaliland telefishinka caalamiga ee Universal Lantisa Djibouti oo barnaamijkaasi kala soo anbaqaaday xadka Djibouti iyo Ethiopia hadda waxaan ku suganahay gudaha Somaliland meesha ugaaska loogu xiro waxaan idinku wareejinayaa qaybaha kale ee barnaamijka oo nida dahayn ee bahda telefishinka Universal ee Somaliland Khadar Cakulle hayga gudoomahaana qabsada mikrofoonka qaybaha kale ee nida dahiyo aadiyad badan ma san tahay waan ka gudoomay Cali Cabdullaahi oo si wacan oo wanaagsan idin ku daadihinayay aan daawadayaal meel kasta oo joogtaan caalamka oo dhan si taaka taaka u la socoteen talaabooyin kasta iyo hawl kasta oo ku socotay hawshan Cali Masar ee ugaaska beesha ciise ugaas Mustafa Maxamed Ibrahim ugaas Wacays aan madashayna kaan joogay wixii ka dambeeya ayaan la wareegay barnaamijka sida wacan adiga iyo bahda kale ee saaxiibadeen baad u wadeen aad baad ugu mahadsantihiin hadda iyo wixii ka dambeeya Somaliland gaar ahaan ilaa iyo degmada Saylac ee xarunta gobolka Sanaal ayaa sii daadihin doona kadibna aniguna cid kale oo aan imika idin sheegayna ayaa ku wareejin doona barnaamijka waxaanu ku sugannay oo aanu joognaa
ديغانكا اوغاس لغوحير واقوب كاميدا شرنشروين كالاماريو على مسار اوغاس كباشا عيسى وحالغا يغليلي لبا اقل او اد او بلعصن كواسيوه اقل صوماليو وحاوهيليا تيندوين لوغو تلقلي اني هاريمادا كوياشان كنا نستان داتك وضياشا او بدن اي قلبيني اي مستافضر ليرنا كلاسو نقاقي على مسار اوغاس كا اي قلبسكي سبا وحانا يكو تالا جغرافيهان قدها الصومالي لان وحا يكون مساي دات ربضان او حرفده هودا اقوان تودا اي دادو دوبا اي كالدوان تهي وحا يمي كاللوتش هايستي دينا عام مقالة دا سيلا وحانا لو ديار قريبيا ان لو دقاقو حروتا على مساركا او اه مقالة دا سيلا وديار قريبا على مساركا وغاسكا باشا عيسي او سيتوصا لو قدر يمي الصومالي لان تشبوتي ايتوبيا وحد ليرا سو دوينو غوني غونيا او سي بلاران ميلا كلا دوان لوغو ديار غروبي سو دوين تاوغاسكا مقالكا غوبتاني وا غوب دوليتكا كونفريد كاقا بيغان تولادا تقوشي او ادى حيسا مغالوين كلاو يعدو اي سيلا او داياشا يا وحقاراتكا باشا سامرون اياوغو ديار غروبي كلا سوغي سو دوين تاوغاسكا intaasi kadib markii la gaaray tuulada toqoshi waxay dadweynaha ku dhaqan tuuladaasi ku soo dhaweeyeen ugaaska caleemo qoyan hadaba goor qoraxdu si fiican isugu hubsatay salkana u dhigtay godkeedii ayaa ugaasku u gaaray xarunti loo galbinayay oo ah magaalada madaxda gobolka Salil ee Sayla laga bilaabo cilifka galbeed ee magaalada Sayla ilaad ka gaadho cilifka bari oo ahayd halka laga yegleelay teendada baaxadda weyn leh ee dhererkeedu yahay ilaa iyo 60 mitir balaceeduna dhan yahay 20 mitir oo halka laga qotomiyay loona qorsheeyay inay xafladda caleemasaarku ka dhacdo waxay dadweynuhu safaf dhaadheer ugu jireen labada dhinac ee jidka jawiguna waxa uu eegaa sidii geel dhalay oo meel dhow ka arkay mirgihii ama rah xareedda ku jira amase shimbiro waagii u dilaacay xilli barwaaqa waxaana jawigii uu iga qaldamay oo igu adkaatay inaan kala saaro sacabkii dhalinyarada iyo waayeelka kii ragga iyo dumarka mashxaradii haweenku ay codka kala duwan ku luuqeyeen codadkii labka iyo dhadigga isugu jiray ee ay ku luuqeynayeen ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka kooxo kala duwan oo aan la diyaarin balse iyagu isdiyaariyay cilifyada iyo albaabada hore ee meheradaha ayay dadkii hayn waayeen waxaanay dibadda ula soo baxeen qofba wixii uu gacanta midig ku haleelayay halka